ayirka degmada Buur ama Saliban Xasan Xadi oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta ugu warramayay xafiiska uu ku leeyahay dawladda hoose ee degmada Buur ama ayaa markii ugu horeysay waxa uu jawaab ka bixiyay deymo maalmihii ugu dambeeyay uga iminaya haweenka ka ganacsada hilibka iyo sidoo kale siilada xoolaha ee degmada Buur ama maayirka oo cabashadaasi ka jawaabay ayaa waxa uu yidhi kawaanka ama iskaashatada hilibka ayaan wada hadalnay cabashay noo keeneen cabashadoodii degdeg baan uga jawaabnay iyaga ka marhad kacaya wixii loo qabanayo dhan waan u qabanay waxaan ku nidhay markaa maadaama aanan cashuurtii saxda ahayd laydinka qaadin isku noqdaa wixii idinka go'aya maaha cashuurta caadiga waa gowraca dakhli badan la geliyo kawaankii la sameeyey wax walba loo sameeyey isku noqda waxaa laydinka qaadana in badan lama kordhinin de waa inaad isku noqotaan waxbay soo qoreen wixii ay soo qoreen ayaa waxaas dheeraanay 1500 shilin meelaha qaarkoodna 500 shilin ka daawanay dumar waaweyn oo marwooyna qaarkood sadexa way kaayeen inay waxanan meesha oolin oo xaaraana ay ka sheekeyna been abuura sharcigana wala tiigsanaya dantooda ay garan waayaan waa lagu karbaashi waxaana weeye sharcigana la waafajinayaa waana ku khasbay dhibaatooyinka ay geysteen sharciyada la marinaya mana sina isku mid maaha waa kala duwan yihiin dadku waa in fara ku tirso afar dumar ah waxaan doonaynaa wixii maamulka dowladnimo waajib u leeyahay way ka gudanayaan hadduu la hiraado TV-ga ka daayay ka caytamayeen waa yacni waxyaabaha noocaas ma qurux badan runtii marka haweenya la yahayna waa la xishoon jiray deberiyo hore halkaa waxa weeye raggii baaba dib u fadhiistay oo in waanu khaldanay saligaan isugu tagnay taliya qaybeed iyo taliya maamulkii ciidanka nabadgelyada aan ka wada hadalnay waxbaana sinari wixii aan sinarina wuxuu noqday inay iskaashatadii maamulkoodii ay yidhaahdeen wixii khalad dhacay raalli ka ahaada waa ka tanaasulnay anaguna dadka xidhnaan sii daynay markii la sii daayay haddana inay yimaadeen dowladdii hoose oo ay shiideen waa keeska aan laga hadhaynin maamulku ama iskaashatoduna dhibta ma wadaagaana waa afar dumara afarta dumara magacooda la garanayaa wax laga hadhayana maaha tallaabo sharciyan oon ka qaadayna haddu leedha waxay xaq noogu lehiyiinna way helayaan waxaan xaq ugu leenahayna waa laga qaaday haddu leedha baahiyaadka lagu daboolaya waxa weeyaan waxaan isla garanay oo ay yidhaahdeen baahiyaadkayga haddii wax laga qabto annaguna hawsha cashuurta gowraca ee aada ogtihiin ama nadaafadda meesha waxbaanu ku korinaynaa waxaan horta maaha cashuur yacni khaladka ay sii galeen cashuur ma ahayn lacagta nadaafadda kawaanka ayaan ku nidhi markaa xoolaha lagu qalayo mid walba waxbaa lagu qiimeeyey wixii lagu qiimeeyey isla lacagta annagu aan iyaga dul saarnay waan u maamulaynaa uun waxa weeyaan kuwii maydhayay in baa laga siiyaa kuwii qalayay in baa laga siiyaa kuwa weeshmaanada ah in baa laga siiyaa lacagtu waa lacag iyaga uun dib ugu noqota sheegaynaa waxa lagu heshiiyey maamulka gobolka iyo degmadaba waxa lagu heshiiyey waxbaa meel la isla dhigay qiimaa la isla dhigay meel wixii guddidoodii waa la isla afgartay iyo maamulkii degmada iyo gobolkaba kadib markii aan ka soo baxnay ayaa waxay qabteen shir jiray oo ay leeyihiin neefka adhigaa 5-30 kun baa lanaga doonayaa neefka adhigaana 10 kun baa laga doonayaa waa ninka gowracaya xamaalkii baabuurkii nadaafaddii intaasoo dhan bay 10 kun isugu jirtaa waa Jamaal Cumar Tubeec telefishinka caalamiga badda Cas 24 TV magaalada Buur ama